Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Magacaygu waa David, waxaan jiraa 28 sano. Qisadan waxay igu dhacday 5 sano ka hor hal maalin. Gaari ice cream aan soo hormaray. Ciyaalkana aad u jecel ana daadeedu markaas waxay ahayd 7 sano. Hadaba. Ice cream ma rabna. Nasiya. Ciyaalka dhan aad u jeclaayeen. Gabar waxaan saaxiib la ahaa oo Zahra la yiraahdo. Isku daa ahayn. Ninkaan ciyaalka dhan u jeclaa laakiin gabadha saaxiibtay aad u xiiseyn jiray. Maanta qiimo dhimis waa. Sara, xaaladaada ka waran ice cream free aan ku siinayaa. Haddii waa ogtahay haddii inaan ka helo soma, war maxaa ka qaldanayo nin weyn baa tahay. Aniga shaki ay gale. Oo saaxiibtay ma rabaa kan inuu igala wareego asagoo nin weyn ah. Haddaba maalintii axadda ninkan waa markii u dambeysay arki doono. Gaarigiisu soo watay, saaxiibtay Saharana meeshii maraysay, ice cream doonatay. Anigana hooyadeeda la socday oo meel aan u soconnay xaflad. Hooyo, ice cream ma u baahnaa ma soo iibsada? May wareya waqtiga waa naga dhammaaday mar kale iibsanaysaa. Sidaas miyahay? Gabadhii Sahara ahayd baabuurku ku qaatay ninkan. Maalinta wixii ka dambeysay Sahara waxaa la yiri way dhuntay. Oo ninkaana afduubtaba, ninkaan gabdhaha si xun u gali jiray. Missing, qofkii soo helana waxaa la siinayaa awalmarin lacageed. 50,000 lacag ah, telefoonkaasna aan laga soo waco.